ومالين اي بلشادة ريبرعو او اي هوركا عيان مامولكا عصوب اي قلاها ديغانكا مايركا مايركو عيغانكا حوغياها دولاد دهوز يحلي باندا قلاها ديغانكو با اي زيوه دا جيرا اوغا قايب غادان ايان برنامج متدوع نما اه او اي اولالا بالاران او نظافدهد كغفولين ايان ديغمدا يدو لغفا ايديسان ايو مراقا دادوينها gobolka Togdheer oo kamid ah gobolada caanka ku ah wada jirka wax wada qabsiga iyo barnaamijka iska wuxuu qabso kuna soo dhisay goobo badan oo burco maanta ka joogto faa'iido sida bariijyada jaamacadaha isbitaalada iyo goobaha danta guud ah barnaamijka iska wuxuu qabso waa ficil wanaagsan oo ay sameeyaan kooxad dad ah oo isku tagay iyagoo ku bixinaya waqtigooda xirfadooda awoodooda si bilaash ahna ugu adeegaya danta bilicda iyo wanaajinta muuqaalka duleed ee magaalada Burco mar kale waxay isku xidhaa bulshada qaybaha kala duwan waxaanay u horseedaa in la helo isbeddelo togan ah iska wuxuu qabso waxa ay sidoo kale faafisaa dhaqan bulshada jecleysiya wada shaqaynta iyo rajo abuurka waa mid maanta ka muuqata Burco oo aan loo kala harin yar iyo weyn rag iyo dumar arday macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada guryaha hortooda xafiisyada iskuulada iyo goob kasta oo u dhow ama uu soo gaaro muwaadinku ayuu nadiifinayay saaka isagoo ka jawaabaya baaqa dowladda hoose duqa degmada Burco maxamed axmed xirsi maxamed case iyo ku xigeenkiisa suldaan jaamac nuux oo mid u tagay goobaha shaqada dadweynuhu ka socoto lana qabanayay hawsha dhinacooda ayaa sheegay inay maalintani tahay maalin loo asteeyay ololaha shacabka ka soo jawaabina ay u mahad celin ballaaran u direena maanta aanu asteynay inaynu olola nadaafadeed qaadno khamiisa waxaanu soo marnay waxyaha magaalada oo dhan hadda waxaan ku sugannahay wacdi lixle aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo xilqaamay waxaan u mahadnaqaynaa ururada rayidka ah ee ilaahay ha sharfee isa soo xilqaamay dadka jaarka ah ee wanaagsan isa soo xilqaamay waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskanku waa waxweyaan wixii noo jira intuu caafimaadkeena noo jiro barbarkay ka baxdaa waa bakayna qareen Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Somaliland Burco